marka ugu horeysa ilaahay baan u mahadcelinayaa, alla ka sokowna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan baa dadkii reer Jubbaland oo madaxdii dhaqanka odayaashii siyaasiinta ahaa oo isbedeldoonka masalahayay iyo guddoonkooda, dhammaanba caaqiliinta iyo dhammaanba akhyaarta ka soo qayb gashay halkan, gabdhaha intii alla usoo nasiibay oo ka soo qayb gashay fadhigan, sidoo kaleeta bahda saxaafadda oo runtii fadhigeenna maanta qayb weyn ka qaadanaysa, oo ama Soomaaliya ama reer Jubbaland oo aad iyo aad u dhibaysan sugaysana inta halkan fadhida, iyo inta kaleeto oo ay masalayaan ayagana gaarsiinahaya xaalkooda waxa uu ku sugan yahay. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay intaas oo aan soo sheegay waxaan raacinayaa sidii horeyba caadada u ahayd oo aynu naqaanay. Maanta waxaa nagala soo qayb galay dadkii hadlahayay oo odayaasha ahaa oo reer Jubbaland oo dalkoodii iyo degaankoodii iyo dadkoodii ay shaqada u hayeen laga soo tarxiilay, ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada reer Jubbaland salaabiintoodii iyo siyaadisintoodii isbedeldoonka ahaa oo dhibkaad maanta ka imaadeen ah horeyna uga hadlahayay, maantana ka hadlahaya waxa adinka laydinku sameeyey iyo inta kaleeto oo reer Jubbaland ah oo saddexdaas gobol oo Jubbaland laysku yidhaahdaa, adinkuna soo dhowaada wax allaaliya wixii idinku dhacayna waxaan leenahay Ilaahay idinkaga booqanayo. Intaas haddaan halkaas uga gudbo wixii la dhihi lahaa oo maanta Jubbaland waxa ay soo martay iyo dhammaanba ayada oo dad mas-uuliyiin ah meesha isugu yimid ee qaranka Soomaaliyeedna waxa laga taabtay, aad iyo aad baan u mahadinayaa sida cabirka wanaagsan ah oo maanta inta aad u soo joodiseen kuna aadan marxaladda iyo waqtiga kan hadda gabagabada ah oo Jubbaland. Intaas haddaan ka gudbo Jubbaland 2013 iyo ilaa maanta oo la joogo oo boorkan gadaashanada ku xiran oo ah gabagabadii waqtiyadii aad dura ku soo ogol yahay doorashooyinka ilaa iyo intaasi wax Jubbaland la yiraahdo oo annagu aynu dooranay oo baarlamaankana oon annagu leenahay uu doortay oo shacabka ummadda Soomaaliyeed yacni maaragtaye mas-uuliyad ay leeyihiin iyo magac ay leeyihiin ay ku aqoonsadeen ay ku soo dhaweyseen ma aysan jirin. Intaa markaan halkaas uga gudbo marxalad kasta oo aanu ka soo hadalnana hadalkeedu wuu caddaa wax ummadda ama qaran Soomaaliyeed intii uu isa soo daba yaallay madaxdiisa ama adduunkabana xuquuqaal buu ahaa wixii aan diidanay inay wax gar ah oo sharci ah inay tahay oo waxaanu dooranay aysan jirin. Intaas haddaan ka gudbo reer Jubbaland dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa oo mas-uuliyad kala duwan leh, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday gabdho tahay, hadday yihiin dhalinyaro, intaba in habeen iyo maalin ilaa iyo intii Jubbaland la dhisay 2013 maalin walba dadkii dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftooda iyo maalkooda bannaanka la dhigayay waa wax cad oo adduunkana uu ogsoon yahay, Soomaaliya oo dhanna laga wada ogsoon yahay inay wax gaar ah inay ku dhacday Jubbaland inay ku dhacday. Intaas waxaan uga baxayaa dhibkii Jubbaland gaaray. Waxaa kaleeto iyaduna aan xasuusanayaa naf iyo maal markii la yiraahdo intaba waa la israacsay, maalkiisii dadkii lama dayn oo waa la lumiyay bar iyo beer intaba. Waxaa kaleeto iyadana aanu raacinaynaa naftii laftinkeedana waataanu ka hadlaynay oo maalin walba bannaanka la marahayo la warahayo duhur iyo habeen intaba aysan waqti aysan lahayn. Intaa waxaan uga baxahayaa dhibaatada gaarka ah oo soo socotay ilaa maanta oo raadkeedii hadda aad arkaysa inay halka soo istaageen kuwii u dambeeyey. Intaa haddaan ka gudubno Jubbaland wax maamul ah oo aynu ay leedahay oonu u aqoonsannahay inayna jirin waxaan idinku tusinaynaa saddexdii gobol oo Jubbaland ay ka koobnay, jubbada dhexe inaynan gacanta aynan ku haynin
labadii kun iyo saddex iyo tobankii iyo ilaa maanta inayna weligood meel ay ku sugan tahay ayna ka warhaynin arrintaas ayada ah waa wax cad oo akhyaartu halkan inay ka sheegaan ay mudnayd dadka reer jubbada wax nolol yacni maaragtay qarannimo la yidhaahdo oo dowlad goboleed uu gaaray inaysan jirin inta haddaanu ka gudubno gobolka gedo waa caasimada ugu weyn markii la yidhaahdo jubbaland saddexda gobol markii la yidhaahdo waa caasimada labaad oo ugu weyn maamulka jubbaland madaxdiisa caawayta rooga guduudan baa loo dhigay rogagii guduudan oo loo dhigayna inay yimaadaan oo dadkaas wax ay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay taban hayaan inay yimaadaan baa loo dhigay arrintaas ayaadaana ma suuroobin sababta ayna u suuroobeynna waa caddahay ummadda reer jubbaland maamulka reer jubbaland haddii uusan dhisanin kuma kalsoonayn inay hadulaa kuusan ogol yahay inay yacni maaragtaay dad aan ayaga aan dooranin oo ayagu aynan hadduu wax u dhiibtay ayna jirin oo haddana ku baryahaya noo imaada arrintaas ayadaana waxaad ka garanaysaan dadkaasi wuxuu ku sugan yahay iyo daacadnimada iyo dowladnimada iyo ummadda in wax loo qabto oo wanaag laga shaqeeyo inay qabeen baad arkaysaan laakiin maamulkii jubbaland uu diiday oo lugta ku dhuftay ninkii lagu soo dhaweeyey jubbaland oo diiday maanta inuu ka hadlo arrintaas ayadaana waxay tahay wax ummadda oo dhan markhaati ah oo ay arkayso oo jawaab aynan u baahnayn intaasna waxaan uga baxahayaa halkaas yaan uga baxahayaa waxaan u soo noqonhayaa waqtiga kan hadda la joogo maamulka jubbaland ma aanan aqoonsanin 2013 iyo ilaa maanta dowladda aqoonsiga ay siisayna kuma aanan raacsanayn oo dadka halkaasi dhibka ku gaaray in la yidhaahdo waqti baan ku siinay aan baarlamaan uusan dooranin shacab uusan dooranin cid u dooratay aysan jirin arrintaas ayada ah dowladda horeyna waan ogala hadalnay inaan ka xumnahayna horey baan u sheegnay maantana fadhigan waanu ku sheegaynaa intaas haddaan ka gudubno waqtigii waa dhammaaday saacaddan hadda alla joogo fadhigeennaani wuxuu ku sababaysan yahay in reer jubbaland ay u diyaar garoobaan oo guddi iyo nidaam fadhigan uu ka soo baxo oo wax kasta oo aanu tabanayno iyo dhabihii la qaadi lahaa oo qaranka soomaaliyeedna loo gudbin lahaa annaguna reer jubbaland aynu ku taligeli lahayn guddigii isku soo dumi lahaa farsamadiisa iyo nidaamkiisa in halka kan laga qabto maantayto arrintaas ayada waa soo joodinhaya waxaa kaleeto oo aan soo joodinayaa qaranka ummadda soomaaliyeed waa qaran ummadda soomaaliyeed uu leeyahay oo ummadda soomaaliyeed ay doortaan oo baarlamaankiisu uu doorto oo baarlamaankii uu doortay qaranka annagu oo shacabkii soomaaliyeed ah oo dhaqankii soomaaliyeed ah ayaa soo doortay dowladdaas intii hadda isa soo daba taallay madaxweynayaal oo dhanna sidaas aan usoo dooranayn qaranka soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa madaxweynaha guddoonka baarlamaanka iyo iyo baarlamaankaba ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waxaan soo joodinaynaa sidii aanu shalaan idiin dooranay oo sharafka ahayd qaranka soomaaliyeed mas-uuliyaddiisii iyo calankiisii iyo qiimihiisii oo dhan adinka ayaanu idiin dhibnay saas darteed waxaanu leenahay safaaradaha ummadda soomaaliyeed fadhiya waa safaarad weeye hadday u n tahay iyo hadday safaaradaba yihiinba meesha ay degan yihiinna waxay ku mathalaan dalkoodii bay ku mathalaan halkaanna waxay u yimaadeen xiriirka adduunka iyo dalka macaamilka iyo xiriirka ka dhexeeya adduunka saas darteed sharafkii iyo mas-uuliyaddii annagu aanu diin dhiibnay xalane oo safaarada ah in fadhi soomaaliyeed laga furo oo qarankii soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii laga furo oo halkaas la fadhiisto ummadda soomaaliyeed annagu afkeeda ku hadlayna waad arkaysaan inay ummaddu ay diidan tahay oo ay ka soo horjoodo waxaanu leenahay annagoo ku hadlayna afkii ummadda soomaaliyeed qaranka ummadda soomaaliyeed fadhi buu leeyahay hadday tahay madaxweyne hadduu yahay guddoon baarlamaano hadduu yahay ra-iisul wasaare iyo golihii wasiirada waxaanu soo joodinaynaa arrintaas ayada ah baaqaas annagu aanu soo joodinay inaan ka xunnahay in madaxnimadii qaranka iyo mas-uuliyaddii qaranka in xalale la geeyo ayaan ka soo horjeednaa intaasna waxaan oga baxahayaa halkaas yaan oga baxahayaa
waxa kale oo intaas noo dheer madaxweynaha umada Soomaaliyeed gudoonka baarlamaanka baarlamaanada ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba umada Soomaaliyeed oo reer Jubaland waa dal weyn weeye oo Soomaaliya maanta ayta dadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo deegaankiisa ba maanta ayto qaranka Soomaaliyeed barkiis buu noqon karaa wixii ku dhacayna xuquuqal baad u tihiin waxaanu aad iyo aad uga soo horjoodnaa oo aanu leenahay waxa laaliye wixii dadka gaaray oo umada gaaray dib iyo baaba gaaray waxaan u haysanaa waa qaranka umada Soomaaliyeed weey sababtu ayaga qarankii matal haya cid aanan dooranin maamul anagu aanan dooranin maamul anagu aanan magacaabanin maamul xildhibaano anagu aanu leenahay aynan dooranin in la yiraahdo lagu dhowrto umada baabeeda iyo dhibaatadeeda cid kale oo mas'uuliyadeeda aan saarayna male qaranka umada Soomaaliyeed baan saarayna waxaan soo joodinaynaa saacadaan laga bilaabo arintaas ayada in wax laga qabto waqtigiina waa dhamaaday gudi reer Jubaland ah oo waxa laala iyo wixii danta umada Soomaaliyeed ee dhabihii lagu dhaqaaqi lahaa raadinayaana waanu qabanaynaa in arintaas ayada qaranka Soomaaliyeed uu u diyaar garoobo in barnaamijkii iyo hadduu ku soo ogol yahay road map-kii umada reer Jubaland oo la atay maanta ay